بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دواذا مركلة ولا جنزين تان شانيل ما شاء الله بارك الله وحيني مانتا وحقيقة فرحات بش بش يفرواقو ان الحمد لله انتكم سوكو بكرو فرحات ايد مانتا ما شاء الله وحنكو فرح سنة ولا لها سيدة قرح دبضو انو لسو حريرا اما عرفتا ان كو فرح سنة كيغ عصوان كو فرح سنة كو بهر سيجوان كو فرح سنة ان اصحابي وحيني مانتا ان يوسو قلي ور حساسي ان شاء الله ما رين دق دقا انك ما عرفتا hagaajisatid ama saxatid insha Allah bini lal bari en marka hore waxaan sheegaya en maadaama ay barteen jiko iyo cunto karin ma soo sameyn karo insha Allah en anoo mudraati socdo ayaan baraf ku dhacay baraf xuna wadankeen ka dhacay baraf keen ku dhacay en jidka ayaa wax ka noqday dhaqtar aaday kadib waxaan ilaahay ma jabin wa ka badbaaday laakin jug ba soo gaartay wa inaan nasatid biraasali toosiye insha Allah oo ku tubo wa ila habaysa laabista iyo fidiska ayaa dhibaaya marka jilbka alxamdulillaah waxaan soo maray waar maaragtay alxamdulillaah muddo saddex bari ayaan xanuunsanay وحساس النم مر والبو حنيسو تبناي وحيالها مركز عن ليا وكفاء إذايان الحمد لله رب العالمين ما أنت ورب هذا النم وذا لكن أرين دق دق ودق دق وحساس يعني وذا كفاء إذا استا يعني ليا هاي هذا يوتيوبر عسوان هذا يوتيوبر ده هاي هذا يوتيوبر هرايي عمر هرب بسوق الله إن شاء الله وركن وكو أنفع وح ليه هذا كسور وكو أنفع كونك سنة الله إن شاء الله بإذن الله الكريم سبدل إيو شرعية إيو وحيالة بدن يسو سارين بشن وحي رقليسا تارق طبن إيه رقليسا بشن إن شاء الله شرعية هسادا قرنينين أما هاد مقلين أما أور بكهين ورموغ أتهاي إن ده هذا فر أورد جنال كادو كو أورد وحيالها كغلدن نسو الصحو إن شاء الله هذا يوتيوب كادو وحيالها عمارك تايف farxad geliyo dadka ama ka qososhiyo ama waxyaala wanaagsan soo gelin jirto ka badbaaday hadda soo gelin jirto waxyaala caruurta ku saabsan oo caruurta shoo ka qaadayaan ama ficil xun dhaw intay ku fiirsadaan wax wanaagsanin oo soo gelin jirto waxa wanaagsanin oo caruurta macnaha wanaagsanin hadda soo gelin jirtay ka feeri jignaa channelkaadan hore oo qarar ee waxyaalahaas ina soo gelisay iska hubi hadda soo gelin jirto caadiisatan ugu ina dhibaato ku keenin karto channelkaada waxa ka raadisay in caruur badan ku jiraan oo waxyaala badan looga hadlayo ku jiraa in caruur adey dhashay hata ku jiraan oo dib ku sameeyneeso amal ama arqalqal ku sameeyneeso inta leedahay barank iyo balaay aan sameeynaaya en barank ala sameeynaayo dib ma lahan laakiin caruurta waa inaad ma aragtay ka fogeysaa da barank sameeyneeso dadka waaweyn ku sameey hada rabto laakiin barank caruurta ku sameeyn macnaha sababta lagu leeyahay mitqaana barank aad sameeysa caruur aad sameeyni kartaa hada min dig sameeyneeso min di isgelin karaan barank waa leeyahay ma qofay ku dhufan karaa min diida barank waa leeyahay marka dhibaatadaas aday ka fiirsadeen wayna sameeyeen ficilkaas ay sameeyeen adayna ka daawadeen soomaan dhibaatadaas aday ku iimaani kartaa channelkaada laga xirin kara marka insha Allah waa birtaas iskaga kutubay laakiin war macaan aan isu tabinaya maxaa jira he insha Allah bin ilal kariim channelkeen dib ayaan ku niigu sharxi doona insha Allah wax walba ku saabsan sida loo maraayo sharciyada cusuban wax walba markaas aniga aan maaragtay channelkayga aan ka bedelay aniga naftirkay wixii maaragtay cunta karis la iskaga kulay mushkil ma laan cunta karis laakiin insha Allah bin ilal kariim aniga naftirkayga waxa isaarna wax walba inuu daabani karo laakiin hadda waan ka bedelay in daabani kana caruurta yar ayaan aan ku bedeshay insha Allah hadda sideedo kala tahay hadees maaratayga bedelantaa daa riwaayadii waxyaalaha film asameen jirtay caruurna ay ku jirtay ama ka sheekeyn jirtay caruurta wax sameeynaayaan ama waxa u baahan yiin insha Allah ka feeri juuno marka video ga dhameystiro insha Allah waad arki doontaa waxyaalaha noo soo socdaana en kamerada waan jeedinayaa insha Allah dib ayuu jeedinayaa macnaha computerka ku jeedinayaa kadibna noo soo tabinaa ayo waxyaalaha marka iyo prosesska halka aan ka marayno iyo waxyaalaha laga rabo shuruud inaad buuxisid insha Allah bin ilal kariim oo badan igu maanta nimaha intaas aan yahay in muhiim ay noqon doonto insha Allah waxaan rajaynayaa in ka faa'iideyn doontaan insha Allah bin ilal kariim marka aan ilaahay ka faa'iideysto oo aan isoo duceeyo insha Allah inuu ilaahay caafiya lugta oo aan ka bogsado sidaydu hore aan igu soo laabto insha Allah barnaamijkeena madani doona laakiin saas ma wadi doona waxyaalaha tabanayso dhanna insha Allah halkaas ka arki doonta iyo waxaan ku soo wado insha Allah computerkana hadda yahay dib ugu laabanayna insha Allah laakiin channelkaada mar walba ha iska soo gelinin aan hana ka dhaqaaqin la soco mar walba channelkaada sidoo kugu badbaadi karoona adaa taqaana insha Allah aan wax fikradeeda markaas aan aniga aan soo fahmi wani liso
شير قرينا إن شاء الله هادنا وحان سمعينينا وينان يوتيوب كأن كلابنا إن شاء الله إن شاء الله كوميتر كذا سوق هذا وأنا كوميتر كسمعينا إن شاء الله تلفون ككومة ونكسن ولا كوميتر ككومة ونكسن تاي كوميتر كسوق هذا وفراي كوميتر كمركان فرو حنتجايا استم حنتجايا جوجل كروم كجوجل كروم كمجا إيجان كقرة زين متان شانل كقرة مكان زين متان شانل كقرة كده بنحو يوسف بحنايا مجا إيجا شانل كيجا شانل كي عندي بوصل فناي يوتيوب ستوديو ونتجايا وكان هذا وان تغني يوتيوب ستوديو مكاسان وتغنو وحا كو دفنا ميشا اي كو قورنتاي ماغييغا شانالكي هوستيس وحا كو قورن ان كريد ستوديو غاس ايان تغينا كريد ستوديو غاس وحو كو غيناي قيب دخو ايدنا ما اركتاي لبا ميل كلا دورنيسو دنكا او لعقتا اي دنكا او ما اركتاي كاستمركا وحا كا دورناي كاستمر اي مارت ستوديو كاستمر ستوديو غا مكا كسي دورتو كدي وحو غيناي مي قيب qayba badan oo geeyna qaybaha badan waxaan ka dooranay settingka oo marka channelkayga loo xukumaayo settingkaas wuxuu ku fududeynayaa shuruudaha la soo saaray halkaas ay ku jiraan aka amarad ka hagaajisan karta amarka aad ka bedelan karta haddii wax qaldanay ka saarnay marka hore ka hagaajisan karta insha Allah saan ka ku soo baxdo oo grid studio kan ka soo baxnay aan customer kan ku dhufanay studio ga customer kiisa marka ku dhufanay kadib halkaan uu noo soo baxay setting meesha ay ku qoranto lagu xukumo channel kaada ay tagay xaku bixi soo bixi 4 wala xood koow marka ugu hor ku dhufanay meesha labaad ku dhufanay waxa ku qoran channel kaas waxa ka sii dooranay 3 wala xood hadana ku iimaane advantage setting ka ka sii dooranay oo midda dhaxa ayadana midda dhaxa marka aad advantage ka ku sii dhufatid oo setting gudaha u sii gashid saddex hadana su'aalooda ku imaane mid waxa caruurta ku laba waxa caruurta ku saabsan yiin midna waxa ku saabsan dad oo dhan caruur iyo dad weyn iyo dad yar boo daaman karaan labana waxa ku mid koowaad xabaay amal caruurta da'deeda u dhaxay 18 jir waxa ka koro daaman karaan mid kale waxa caruur dhan ma daaman kartaa midda labaad midda saddexaad waxa waay caruur iyo dad weyn boo daaman karaan midka aad ku wax ku dhufsanaysa midka caruur aan daaman karin noo ku dhufsanaysa macna way ku miim shuruudda la soo dejiyay aba ee in caruur daaman karin maxay ku haqsaday markay in caruur ku daawadaan bo ilaan video ga xalaga yaab in caruur baad uga hadlaynin waxyaal caruur ku saabsanayn inaan soo gelinin aa laga yaaba marka aad ku dhufsanay shuruudahaasna way ku muhiim insha Allah hadana kuugu soo celinay hadaad fahmin oo kale kuugu soo celinay ha tagaysa grade studio macna marka YouTube kaada gudaha u gashid oo furatid page kaada adiga aad leedahay grid studio meesha ku qoran ku dhufanay waxa tagay custom studio meel ku qoran hadana waxa tagay settingka waxa tagaysa hadana channel marka ku dhufatid advantage settingka tagaysa advantage settingkaas marka ku soo dhufatid waxa ku soo baxaya qaybaha oo su'aalaha markaas aad leedahay waa dooran karta qaybta labaad quwad labaad waa su'aashu quwad su'aashu labaad aya dhaka siisaneysa safe aya dhaysa maana waa safe gareysaneysa kadibna wuxuu uga wareegsanaya kadibna asaga automatic sidaad u kor kuugu soo celinaya kadib sidaas ku tagaysa insha Allah biin ilaah kariim waxa rajaynaya inaa faa'iideen sidaan oo kale hadda aan igu sameynayo hadda fahminna oo marka ani friend ila tahayna am saaxib ila tahayna oo marka aaladahan isticmaalo gudul saaxib tahayna way soo wici kartaa ama waa aragtay oda ay soo duubi kartaa dhanka WhatsApp-ka iyo dhanka Facebook iyo Instagram-ka Snapchat-ka inta aad adiga haysato way soo wici kartaa ama oo friend ay soo dhaafan kartaa sida markaas YouTube-kaada aan hada garan wayso sidan oo kale aan kaaga caawiyo insha Allah biin ilaah kariim waxaan ilaahay meel walba joogtaan digniintaas hadda nisiyay waa mid dab ah oo hirgeli doonto taariikh 10 waxa kaaga haray taariikh 10 waxa kaaga shan bir oo qura waa ku hagaajisan kartaa hadaad hore u ogeen hadaad fahansaneen hadaaba ma aragtay in hadda soo kala maarayto waag hadda ku briyo kale video isku soo gashan jirta warba waxay nimba waxay shuruud iyo waxa maartay ay YouTube ka sameeynaayaan amal hadda war u haynin wax badan lagu sameyn karaa YouTube kaada hadda dhibaato maara caruur maartay asoo galin jirta wax dhibaato caruur u keenay hadda soo galin jirtay ama qatar ama Swiss ama shock macnaha dacwa way maartay YouTube ka dacwada way maartay waxa YouTube ka waa inay maartay kontrolaan waxyaalaha dadka soo geliyo waa inaa la kontrolo oo la ogaado waxan caruurta muhiim ma u tahay mise muhiim uma ahan oo dhibaato ka baranayaan dhibaatada YouTube kintay ka bartaan ay hadhow isku sameeyaan ayaa badnaanaysa marka sidaas awgeed YouTube sa ganaaxa u imaaday marka aadna ku ganaaxaado asagoo ganaaxaadna ku ganaaxa marka iska ilaal ganaaxaada waxa ay noqon kartaa lacag waxay noqon kartaa in xayisinta laga jarto waxay noqon kartaa in lagu soo ma YouTube ka dhan hawada laga saaro wax badan kugu noqon kartaa marka inta dhibaatada ku imaanan
حالي يعني تعرور سوقلين سوقلين أنا حتى عرور مسوقلية وعرور كسابسنا هذا عن عن تيمو يعني واحد كلام سوقلين يعني فيلمني وحسن مجلين لكن أنت فيلم جليسي أنت رواد سميني سي أنت برنامج خبيني سي وعرور تكسابسنا دب سكول نقا يوتيوب كذا معرفته كلابه واحد سميني جرتي فعل كسميني جرتي هذا وراي سكول هذا سكوسه يوتيوب كذا إنه وحيله هذا كوسو تبي سميسو إنه واحد فيديو قاعد أتابعني كرنساساني قد نيجت تجاي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، في أمان الله.